ku bilownay wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdi Rashiid Janan ayaa markii ugu horeysay waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyay qaabkii uu kaga baxsaday goob uu kaga xirnaa magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, isagoo dhinaca kale sheegay in eedeynta Amnesty International ay u soo jeedisay ay tahay mid laga maamulayo magaalada Muqdisho sida uu yiri danaha siyaasadeedna ay ka dambeeyaan. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa eegaya warka. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Cabdi Rashiid Xasan Cabdi Nuur Janan oo ku sugan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo isla markaana la hadlay BBC waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabkii uu kaga baxsaday goobtii lagu hayay ee ku taalay magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay markii uu ogaaday in dowladda Soomaaliya aysan sii deyn doonin ilaa iyo inta waxa ay ka rabto uu ka fuliyo deegaanada maamulka Jubbaland inuu qorsheeyey inuu isaga baxsado magaalada Muqdisho isla markaana ay ku garabsiiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo uu diiday inuu magacooda shaaciyo. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu sheegay markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay sheegtay in uu baxsado isla markaan la doonayo in la baadi goobo muddo 3 maalmood iyo 3 habeen uu ku sugnaa Muqdisho, kadibna ay u suurto gashay xilli maalin cad ah inuu magaalada Muqdisho doon ka raaco una ku tago magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Aadaana qof kasta oo ay ka mid yihiin xataa qolada doonta darawaliinta oo doonta lagu waday, qof kastaoo shacabka Soomaaliyeed oo garaamka kala qayb qaatay mustawa kastaba halaada oo u mahadcelinaya. Dabcan waxaan ku suganahay degmada Balad Xaawo qayb ka mid ah aniga iyo mas-uuliyiin kale oo madaxweyne kuxigeenka Jubbaland uu ka mid yahay. Waxaan ka hayaa ciidamadii Jubbaland ee gobolka Gedo ku sugnaa oo intii aan sidoodi aftu kuliyahaystay isku bedelay sistemya kale inaa ciidamadaasi u habeen ku sameeya haddii rabbiedu. Meesha aniga aan ku suganahay iyo ciidamada aan la joogay iyo aniga iyo madaxweyne kuxigeenka tiimka kaleeto oo aan halkan ugu imid intaba iyada oo maqal iyo muuqaal ah inay ummadda Soomaaliyeed fiirsan doonto arrintaas marka Jubbaland iyo Balad Xaawo waa laba magaalo Garissa way dhici kartaa inaan u soo gudbo saacado ama daqiiqado aan danka leeyahay aan joogo. Laakiin anigu meesha aan ku suganahay hadda aan kaala hadlahayo waxa weeyaan magaalada Balad Xaawo qayb ka mid ah. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Cabdi Rashiid Xasan Cabdi Nuur Janan ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay eedeyn dhowaan ay u soo jeedisay hay-adda Amnesty International taasoo ku aadineyd inuu dembiyo uu ka geystay gobolka Gedo islamarkaana laga doonayo dowladda Kenya inay gacanta ku dhigto, isagoo sheegay 2 shaqsi oo taabacsan dowladda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho inay adeegsanayaan magaca hay-adda Amnesty International lagana doonayo in hay-addaasi magaceeda ay ilaaliso maadaama uu sheegay inuusan wax dembiya u geysan shacabka gobolka Gedo oo aan ahayn dagaal uu la galay Al-Shabaab. Arrintaasna la xaliyay xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sax mahay, waxaan dareemayaa dhalinyarada ee barnaamijkaas hay-adda inay magaceeda hay-adda international ah inay ilaaliyaan magaceeda aad uga wanaagsanaan lahayd oo hay-adda shaqadeeda ay ku ekaadaan. Laakiin nimo dhalinyaro ah oo Muqdisho jooga oo 2 ah oo dabcan inta badan taageero u ah xisbiga hadda xukuumadda hayo, barnaamij siyaasadeed bay u bedeleen oo siyaasadeed ay u bedeleen oo ku salaysan tahay dareemaya codka ee Amnesty ay xisbiga joorbaahinta ayaasaan oga xumahay. Waxaana rabaa inay isweydiiyaan hayeka kiisaas aniga 2015 anoo isbitaal dalka Thailand shir aan galay ugu jiro ayaa barnaamij siyaasadeedan oo asalna ku salaysnaa sistemka dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay aragti wanaan Jubbaland misle isu hayay dad siyaasiyiin aan isku qabannay. Barnaamij siyaasadeed oo ku salaysan baa waxaa laga qoray warqad siyaasadeedan aanu shacab Soomaaliyeedna xasuuqinana la shacabka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Cabdi Rashiid Xasan Nuur Janan ka soo xirtay dabayaaqadii bishii Agoosto ee sanadkii 2019, isagoo safar ku maray garoonka Aden Cadde islamarkaana xilligaasi ku sii jeeday dalka Itoobiya. Waxaana la soo taagay maxkamad ku taalla Muqdisho, isagoo sheegay inta uu ku sugnaa Muqdisho inaan xabsi lagu hayn islamarkaana lagu hayay xaafad ka mid ah degmada Hiilwa ee gobolka Banaadir. Maanta oo kale 8 February 2017 ayaa la doortay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo kadib doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
madaxweyne farmaajo si lama filaan ah ayuu kaga soo baxay 22 musharax oo u tartamaya xilka madaxtinimo ee dalka, isagoo wareegii ugu dambeeyena kaga guuleystay madaxweyneyaashii isaga ka horreeyay ee xasan sheekh maxamuud iyo shariif sheekh axmed. haddaba dowladdan maanta 3 sano jirsanaysa maxaa u qabsamay, maxaase ka gaabisay? warbixintan ayaan ku eegaynaa. 3 sano ayaa ka soo wareegatay markii madaxweynaha soomaaliya loo doortay maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo 8 February 2017. haddaba maxaa lagu qiimeyn karaa waxqabadka 3 sano oo ay dhisan tahay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne farmaajo? 23-kii isla bishii la doortay ayuu ra-iisul wasaare u magacaabay xasan cali kheyre, waxa uuna isna soo dhisay golo xukuumad oo loo xil saaray fulinta waajibaadka saaran dadka dhaliila waxqabadka dowladda. ayaa sheega inay jiraan waxyaabo badan oo ay dowladdu ka gaabisay wax ka qabashadooda sida arrimaha ammaanka iyo dastuurka, halka dhanka kale ay jiraan horumaro ay ku tallaabsatay intii ay jirtay. waxyaabaha uu madaxweyne farmaajo ballan qaaday waxaa ka mid ahaa in si adag uula dagaalami doono al-shabaab iyo in waddooyinka muqdisho ay xiran markaa aysan sii xirnaan doonin kadib marka la doorto. jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb ka mid ah caburin. haddaadii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli. jid la xiraayo ma jiraayo. dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal, laakiin ma moodid dowladdu inay dagaal ku jirto. waxa weeye dagaalku wuxuu ka socdaa oo keliya hal dhinac. shabaab baad meesha rabta weerarta, shabaab baa meesha rabta qarxisa. waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu haysaa tacsi iyo cambaareen. waxyaabaha ay qarxiyeen hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga macayl, annaga ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii dadka ku dhinta inaan magdhow siino. aan ku horeyno dhinaca waddooyinka, waxaa ka fulay ballanqaadka madaxweyne farmaajo waddooyin badan oo muqdisho ku yaala ayaa la sii xiray markii uu xilka la wareegay maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo madaxweynaha qaranka. ma jiro gaari uusan lahayn mas-uul dowladeed oo kasoo gudbi kara waddada wadnaha haddii aan la damiinan, taas oo qasab ku noqota in qaar ka mid a dadku ay iska iibiyaan baabuurtooda. waxaa baxay eray bixinta ah kala wareeg oo loola jeedo in gawaaridu aysan dhaafi karin halka xiran, xitaa kuwa dadweynaha ee loo yaqaano BL-ka marka laga reebo mooto bajaajta oo loo ogol yahay waddooyinka qaar ee muqdisho ee kala wareega ah. dowladda madaxweyne farmaajo ayaanan ku guuleysan furista waddooyinka xiran ee xamar tan iyo markii la doortay. waxaana xiran waddooyinkii ugu muhiimsanaa ee magaalada muqdisho sida maka almukarama iyo waddada wadnaha, laiskuma soo gudbi karo, waxayna dhex dhigeen xuduud. dhinaca amniga, khubaro dhanka ammaanka ah ayaa qiraya inaysan dowladdan wax weyn ka qaban ammaanka, sidoo kalena aysan xoogga saarin dagaalka ka dhanka ah al-shabaab. muqdisho waxaa ka dhacay qaraxyo waaweyn oo ay ka mid ahaayeen kii 14-kii Oktoobar iyo kii ka dhacay ex control afgooye sannadkii 2019 dhammaadkiisii oo ay dad badan ku geeriyoodeen. waxaa kaloo xusid mudan inuu jiro qarax ay ku geeriyoodeen mas-uuliyiin dowladeed oo uu ku jiro duqii hore ee caasimadda injineer cabdiraxmaan cumar cismaan yiliisow, kaas oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee xamar. hoteello badan iyo xarumo dowladeed oo caasimadda ku yaalla ayay al-shabaab weeraro ku soo qaadeen. qaar ka mid a hoteello ku yaalla xamar ayaa loo beddelay goobo ganacsi kadib markii xal loo waayey weerarada lagu bartilmaameedsanayo. qof kasta oo maanta loo magacaabo jaga, loo magacaabo ama agaasimaha ahaado ama wasiir ha ahaado ama taliye ciidan ha ahaado, kolka ugu horreysa isagoo cabsanaya oo fulaya oo baqdin darteed inuu xaafadaha nabdo sida liido oo kaleeto iyo maxaa bulaxuge oo kaleeto inuu guri villa uu ka kiriisto oo qaaliga weliba 10,000 lagu kiraynayo mushaarkiisa aan dhamin, ayuu 4 jiha wuxuu uga xiraa dhagax. marka waxa waaye ninkii dagaalka hogaamin lahaa amniga ka shaqaynaya isagaaba cabsida bilaabay. marka dadka way cabsanayaan, dadka cabsida iyo rocdiga iyagaa dadka ku bilaabeen. maxaa ka hortaagan fulinta ballanqaadkii uu sameeyey madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo? falanqeeya dr xasan sheekh cali ayaa ka jawaabaya. dhammaantood wax alla wuxuu sheegay, yacni hal shay oo wixii uu madaxweyne farmaajo ummadda soomaaliyeed ka hor sheegay waa haddee hal shay wa hadda ka horna idaacadan ka dhaha waa hal shay oo u qabta ma jiro sabab muxuu qaba kari waay. macnaheedu ma ahan in aanu rabin inuu qabto. problemka jira wuxuu yahay madaxweyne farmaajo gebi ahaanba ma fahamsana siyaasadda soomaaliya. dowladdan maanta 3 sano jirsatay cilaaqaad wanaagsan lama laha maamul goboleedyada dalka qaarkood marka laga reebo kuwa loo xagliyo ee hirshabeelle iyo koonfur galbeed soomaaliya. puntland dowladdu isma hayaan jubbaland si la mid ah, iyadoo dowladdu aysan aqoonsanayn qaabkii uu ku soo baxay madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe. marka aan eegno waxyaabaha la tilmaamay inay wax ka qabatay dowladdan waxaa ka mid ah
dayactir lagu sameeyey qaar ka mid ah xarumihii danta guud sida tiyaatarka qaranka, maktabadda, madxafka qaranka iyo garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium. Maxaabiis badan oo ku xirnaa dalal shisheeye oo xabsiyada laga sii daayay mushaaraad joogta ah oo ay heleen shaqaalaha rayidka iyo ciidamada ayaa ka mid ahaa waxqabadka ay ku faani karto dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu hogaaminayo saddexdii sano ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, waxaa jira waxyaabo ay xukuumaddan uga duwan tahay kuwii iyada ka horreeyay. Waxaa ka mid ah khilaaf la'aanta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Tan iyo magacaabisii ra-iisul wasaare Khayre, ma jirin khilaaf muuqda oo soo kala dhex galay labada mas-uul ee ugu sarreysa dalka, halka kuwii horan looga bartay khilaaf joogta ah oo dhex mara madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, taasoo keeni jirtay in markii dambe laga takhluso ra-iisul wasaaraha xilka haya. Laga soo bilaabo dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ee lagu soo dhisay carta. Waxyaabaha mugdiga ku jira ee dadku ay doonayaan wax badan inay ka ogaadaan waxaa ka mid ah iskaashiga saddex geesoodka ee madaxweyne Farmaajo la yeeshay Eritrea iyo Ethiopia, isagoo dhowr jeer safarro ku kala tagay caasimadaha Ethiopia iyo Eritrea ee Asmara, iyo sidoo kale Addis Ababa. Waxaa xusid mudan in madaxda dalalkaasina ay Muqdisho ku yimaadeen booqasho maalmo qaatay. Labadii bishii Janaayo 2019 dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo aanay ku dhiiran karin xukuumaddii iyada ka horreysay, taa oo ahayd in dalka ay ka celisay Nicholas Haysom ergegii gaarka ahaa ee qaramada midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya. Muddada xilhaynta uga hartay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa 1 sano, waxaana hor yaalla fulinta ballanqaadyo shaqooyin oo waaweyn. Waxaa ka mid ah dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah, wax ka qabashada amniga, hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo ay xukuumaddu ku adkeysanayso in dalka laga qaban karo, iyadoo ay jiraan walaac badan oo laga muujinayo suuragalnimada sida ay ku dhici karto. Waxyaabaha qof ahaan laga bartay madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah saddexdii sano ee lasoo dhaafay in uu ahaa qof aamusan oo aan ka helin xaaladaha adag ee dalka uu galo, iyadoo shacabkuna uu sugayo inuu hadlo iyo in uusan si toos ah u iman ama ay yareed fagaarayaasha dadka ay fursadaha ugu heli karaan in su'aalo ay ku weydiiyaan. Xilli ka hor xilkan uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya qof si furan bulshada ula hadla. Saddex sano kadib, madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa inuu jeediyo khudbad uu kaga hadlayo waxqabadkiisii saddexdii sano ee lasoo dhaafay iyo qorshaha sanadka ugu harsan waxa ay qaban karto dowladda uu hogaaminayo. Dowladaha Soomaaliya iyo Ruwanda ayaa kala saxiiday heshiis ganacsiga la xiriira. Shukri Cabdi Cabdi ayaa dhameystiray sawirkan. Heshiiskan ay saxiixdeen labada dowlad ayaa ah mid la isugu furayo hawada labada dal si loo sahlo ganacsiga labada dal iyo weliba sidoo kale isku socodka bulshada. Maxamed Cabdullaahi Salaad, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada oo ku sugan dalka Ruwanda, ayaa heshiis kala saxiixday dhiggiisa dalkaas Ruwanda, waxauna sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka faa'iideysan doonto horumarka ka jira dalka Ruwanda. Aad ayaan idinkugu hanweynnahay adinkoo dagaalo sokeeya iyo xasuuq ka soo kabtay, haatanna heer wanaagsan aad gaarteen, ayuu yiri. Waxaana rajaynayaa in arrinkan ay noqon doonto tallaabadii ugu horreysay ee dhinaca ganacsiga labada dal ah ay hore u qaadeen, ayuu yiri wasiir Salaad. Waxaa sidoo kale hadalkiisa ku daray, waxaan hubaa in dhowaan aad arki doontaan ganacsato badan oo Soomaaliya kuwa oo ku qulqulaya dalkiina si ay u maalgashtaan. Adinkana waxaan idinka rajaynayaa in ganacsatadiina ay Soomaaliya yimaadaan, ayuu yiri wasiirka gaadiidka Soomaaliya. Wasiirka kaabayaasha ee dalka Ruwanda ayaa dhinaciisa sheegay in heshiiskan uu yahay kii boqolaad oo ay dalal caalamka ka tirsan la saxiixato dowladda Ruwanda, uuna rajaynayo in alaabo ganacsi oo cusub uu furo in albaabo ganacsi uu cusub uu u furi doono labada dal. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaana horumaro badan waxa ay ka gaartay xiriirada wadamada caalamka iyo dalalka Afrika. Madaxweynaha maamulka galmudug garabka Gaalkacyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ku gacan seeray warqad dhowaan ka soo baxday safiirka Soomaaliya, waa safiirka Mareykanka ee Muqdisho, Ambassador Donald Yamamoto. Cali Xasan Cali ha inoo dhameystiro warkan. War saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha galmudug garabka Gaalkacyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa loogu jawaabay war qoraal ah oo 5-tii bishan ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee ku leedahay Soomaaliya. Xaaf ayaa ku eedeeyey dowladda Mareykanka inay farigelin ku hayso deegaanada galmudug, isla markaana ee taageero u muujisay maamul lagu dhisay afgembi.
xaaf ayaa ka dalbaday dowladda Mareykanka inay joojiso fargelinta ay ku hayso Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Galmudug, wuxuuna ka soo horjeestay baaq dhawaan ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Warka soo baxashantii bishaan safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa loogu baaqay dib heshiisiin iyo wada shaqeyn dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Safaaradda ayaa ku boorisay dowladda federaalka, dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, baarlamaanka Soomaaliya iyo saamilayaasha siyaasadda inay iska kaashadaan sugidda amniga iyo in la xaqiijiyo doorasho lagu kalsoonaan karo oo sanadka 2020 iyo 2021 ka dhacda Soomaaliya.